ماشي لوي شغال على دولة ماشي عن فريق مع ميش السيدوني لما أنت نحن عليكم السلام يا سلام سلام السلام عليكم سلام كتير بلد أنا معك بلد يا عادي هاي هو بطن هو حبنا ما بطبيع أما لا جه الله رمك كلب وأقول بلد طوبة الناس كلهم بريء عربي أنا وكل الله يمجي بيجي يوم مجا عبد هذا العيارة هاي فيلم إن أنا عم بلي يوم مخايد السيدوني وأنت صاحب دولة يا عبد العيارة FM سيجارة مكانك اسكها لنا أنا أصحاب كل الحمد هاي وأنت حاصلة يا وحاكم إذا عدد كي وحكولا على فكرة إن مخايدة برانشي إذا حلقة على قسمين حاصلة أنا أصحاب سيدوني خياستي لبس سمك يحفظها أما سيد أحسن وحكولو فلا على بعد إن الله فرض بسوي جديد نحن بدأ إن شاء الله يسعى بدين إلى خاتم عاون آدم وفرح سنة هاي خشى عن بلدي سوى حولها إن هو قريب كنت مخايد السيدوني خوف البو إنك أنا قمي دون بيش أنت وروحون وأوفقني وما بعنا فعل الله بضن لكن وحنا مسنا هنا يتحبيت كم إذا مخايدة أوفي عن يبقى لو دادة مشغول في بدن يمكع المكرم وحنطع معنا يا نظافدة يوحنتدو دمعان يو وليبا شغالة حنتدو قريبا يو شغالة هي دادة قوة ديقة بس ليهيقا نويه ماذا حكى لدوانا أنا رمت لي مخايدة وقبل وحنا رجينا إلي هل بودا بس يوضان وقدرين بكرا عبلاس كإلا ذهي إن قنع سلا بلابو ومدين تان لك سيجو وليبا نقول لك يا رفا marka aad ugu hambalyeenay maqaayada sidoonin oo caawa qaybta ida wadada markaa muqarram ay hal sano jirtay waxaa jira dad sideen oo baa u baxnaada inay maqaayadan cuntada deeqaan waxaan rabaa inaan saaxiibada ugu baaqo inay si balaariyan adeegooda magaalada way weyn tahay aagga waxaa jira maqaayadan magacyada laga yaqaan laakiin cuntada laga arko marka inay aaggaas ka gaarsiiyaan oo dadkaasna ay helaan adeegga maqaayada sidoonin oo kula tagaan waxaan ku xudunaynaa yaa hadii aan hadlay iyo dadiga mudan ee fadhiya salaam aleykum in qofal boor min gaaro waxa gaarsiiyo kartidiisa iyo sharaftiisa hadii aad aad u jeedeen qof bini'aadamka waxa fiican inuu sharaftiisa dhorto sharafta waxa fiican ma lahan aniga in badan ayaan wax ku dadaalay inaan shaqeeyo shaqadayda aan soo bandhigo si sharaf leh dadal aan muujiyo waxyaalo fara badan ayaan soo maray سيس لا جيدا هيا مانتا ان هل كان لغو شرفي ان ان صوم وجيو وحكرة نمد اذا يكون تريد ان تهي هذا كان ما دام ايسا بسن ديري كلين قوني اي تهي وحن جيدونا انت ان انك بطن ان امر قرن تهر استاغو ان حتي ان لابعي ده ان كدهو وحيالها ان صوبا لغو ان انتو انك كلا نوع ان اد اركيسان او اد معان waxaan ku sameynaa kooxyal aad u farbadan aad ayaan u farbadanahay anaga shaqaalaheen kooxyasha isku jiraan ajaanib iyo soomaali sidaas la jigeeda qof walba hal qof walba macnaha horumar ma samayn karo waxna ma qaban karo shaqaalaha haddii kugu xumaadaan meeshaad way dumaysaa haddii kugu fiicnaadaan horumarkaaga mustaqbalkaaga uu sii siyaadayaa sidaas darteeda annaga waxaa nagu waajiba shaqada inaan hagaajino wax walbo aan hagaajino ninkan u shaqeynanay waxaa ku waajiba inuu dhiirigeliyo macaamiisha iyo bahda saytuuni dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu run ahaantii saytuuni maanta dadka ay ku cusub tahay oo halkan fadhiyo annaga waa ka duwanahay haddaan nahay astaan tv waxaan halkan qabsanay programi badan oo si diiran loola soo dhaweeyey adeeg fiican oo la qabtay cunno fiicanna nagula siiyey waxaa ugu horreeyay tartankii ramadaankii socday tvga lifeka ah iyo facebooka tartankaas oo aan qoratuurkiisii aan halkan ku sameynay 17 degma isku keenay si fiican iyo adeeg fiican noola qabtay maasantiin gabagabadiina tartanka markuu noo soo dhammaaday abaalmarintii halkaana ku bixin ayadana annagoo og adeegii hore sidii noogu soo qabtay iyo cunnadii qurxooneed oo macaaneed sidaas darteed waa ku soo laabanay mar kale hawshanana meeshaan ku dhammaysano abaalmarintii iyo xafladiina halkaana ku qabsanay
marka een abaahda seetuni ayagu isku duban waxaan leeyahay hambalyo sanad guuro waan een waxaan idin rajaynaynaa in aad horumar waan iyo laakiin waxaan rabaa inaan laba erey ka yiraahdo seetuni waxaan xusuustay inaan ka mid ahaa runtii dhalinyaro saaxiibo badan oo wajiyadooda iyo muuqdaano aan waqti gool wada joognay inaan bakaaro ugu lugay jirnay inaan cuntadeeda soo cunno ustaadiidii katiinba waa joogaa najiib waxa weeye wax kale ma ahayn jacaylkaan u qabno saytuuni ayaan dabka intaan uga lugeenno log waxaan ku tegeynay bakaaraha soo laabadka cuntada waa naga soo kaceysay laakiin waxaa micnana ugu fadhiisay macaaniga ay leedahay xilligaas ayaa aad qiimo noogu lahaa waxaa kaloo farxad gelinaya inuu halkan fadhiyo cabdulla casmaan faarax ee kisagaasimeygii hore ee gool fm haddana ah saaxiib saaxiibada igu qiimaha badan habeega da weynaaday laakiin waa saaxiibaana runtii haddana waxaan aaminsanahay in saytuuni laga cunteeyo ninkii barowha maalin uu geeyey malaayi qatara meesha ku soo arkay yaaba iga fujin doona mar kale marka malaayiga magaciisa maaqaan mid uu haayo marka ra-iis saytuuni waxaan leeyahay iyadoo dalka aad ogtihiin maanta halka uu marayo iyo dhibaatada ka jirta markii ganacsiga laga hadlo ood ogtihiin guryo badanaa iska baaba'san iyadoo hadda intuu wiilka yarkaa ama odagu ay tashteen oo ganacsi ay bilaabeen waxaa saameynaya halgalka wareerasooyinka ay u badan yihiin ee dalka ka jira ayaa saameeya wuxuu ku saameeyaa in goobtii ganacsiga dhibaatooyinkaasi ay qayb ka soo gaarto ay burburto marka qof geysinimo leh adkaysi leh ayaa hawsha noocaana ka bixi kara marka ra-iis saytuuni waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradiina koowaad casan uu ka dhawaajiyey anigu baasha waan soo carfiyey waana waxbaan ka dhuuqi doonaa haddii iga soo gaarto marka waxaan leeyahay ku sii bixiya waqti inaad bulshada u adeegtaan waxaan aaminsanahay kartida iyo dadaalka ganacsi waa loo kala firfircoon yahay iyadoo taasi jirto haddana waxaa meesha aan ka marayn inuu eebba kugu hiiliyo inaad hamigaaga ku guulaysato ganacsi marka ra-iis saytuuni waxaan leeyahay inaan xamar lagu ekaan gobolladii dalka dhismayo runtii naftigooda u baahan saytuuni in la geeyo wiilashii hilibgeeli iyo ariga cunayay ustaadii waxay u baahan yihiin in loo geeyo malaayg marka najiiban ku xasuustaa ustaad katiibban ku xasuustaa marka waxa waaye madaxaa ka soo baxay suu malaayg cunay wax kale ma ahane saytuuni yuu iska yimaadaa khayr allah siiye niman barakeysana jooga wejigiisii weji u dhal marka ra-iis saytuuni waxaan leeyahay waa barakeysantiin xaqiiqatan nafta eedi xuseysa marka runta laga hadlo markii wax kale laga soo tago nafta eedi xuseysa usaan najiib waxa waaye madaxiisii waa ballaartay marka naftaa xuseysa oo xaqiiqa saaxiibkii xasan lankii waakan waa tin ma lahaa jirin malaayi si loo siinaya tinaa ka soo baxda laifkan ku arkaa facebooka isagoo waayahan maaqaa meelou galay isagoo laif soo gelayo dhaaya malaayaan cunayna meel kale maaha saytuuni wa qaar laa siiyo dad badanaa tinta usoo bixisa oo ninkan ka mid yahay marka allah idin barakeeyo annagu haddaan baada saxaafadda nahay aadaa runtii idin aaminsannahay saytuuni weliba anigu si shaksiyana meel gooniya iga taallaa saaxiibaan laah waxaan rajaynayaa inaan sanadkan sanadkiisa xiga hadduu eebba naftan uu gaarsiiyo aan isugu nimaanno goobtan goobka weyn oo ra-iis saytuuni ay leeyihiin iyagu hoolkan hoolka weyn oo runtii iyaguna magaaladan qayb ka mida laga dego halkan ka yimid ee galgaduudna haddii la geyn lahaa aad bay farxad gelin leh marka meeshaan kala jeedo ceelbuur ma ahane waa dhuusu mareeb marka waxaan leeyahay aad wada baasantiin abi wanaagsanno inta ka dhimanna oo wada qaadinaynaa oo baasheelkeenna iyo qamshi qamshaxayna wadaadkaana igu qabsanaya laakiin caanku waa isku dili karnaa wax badan uu leef soo kale isagu marka waxa weeye calooshii iyo bacdii hal ii diyaariyo aadaa u mahadsantiin waxaan aad u wada shaqaynaa shaqaalaha tayada leh ee ka howlgala iyo maamulka oo na tusay
wanaag iyo maxaa la dhahaa arrimo kala duwan oo ku saabsan sida loo qancin lahaa qof macaamiil marka laga soo tago saaxiibtinimo. Guul ayaa idin rajaynayaa oo ay nala tahay in 10 sano ama wax ka badan hadda Zaytuun inay furnayd. Waxaan ku ammaanaynaa marka laga soo tago qaybaha kale ee Zaytuun hadda ay ka furan tahay, eriyada maanta ay ka furan tahay, in laga furo hal abuur aad u fiican u ahaa sababtoo ah dad badan oo maanta u baahnaan lahaa meel maqaayad ama maxaa la yidhaahdaa baar sidaan oo kale tayadiisa ay tahay cunto iyo soo dhaweyn iyo wax kastaba iyo quruxdiisa haddii eriyadan uusan ku ooli lahayn meel dhaadheer u tegi lahaa aa goobtoodii loogu keenay wax farxaday noo tahay. Marka ka durdur ahaanna waa soo dhaweynaynaa aadan kugu mahadcelinaynaa ina lagu casuumana oo aan maanta ka qayb galnana wax kale noo tahay oo farxad ah. Wax kasta galaasku ma dhaqno, waxaan ku dhahay makhaayasi u galaa waa daal warka miyo makhaay kala kacsanaan rabaayaa oo makhaayad ba xamar ku taala dhan baan kusoo anficinaysaba anfaca waa waayaan ku dhahay makhaay kasta u galaa waa daal. Makhaayad anaa buu sheegaa makhaayad Zaytuun ma taqaanaa? Maba jirta maba jirtaa warkani geeriska ka saatii ku sheegaa runtaa miya? Runteedu baha wejigaadan waxaan soo ogyaa kastoo baasta saldaata soo ogyaa runtaadu way adin waxaan ku dhahay wixii istakiin beledka yaaladan jeebkaaga ku soo shubad ilaa waxaan ku dhahay Zaytuun leh waxaasna Zaytuun leh way macnaha waxaa soo xataa miya hata maxaa laga caabiya ii sheeg baada warne waxaan rabaa door rashiidan maxaa kala hadda ma laga helaa? Waa laga helaa ma tir wax ma ii qaadada ii geeyo qodob mooda bajaaj ii waa yaal ma ogid maad waa ii wixii ta mooda bajaaj farasha taala rashin farasha wax wal badan meeshaas oo yaal farash waa ani in mi heeg mi la tay gudna adi ilma hada shaqtiina lamaantaad hata watay kartin mel goon ma leedahay door wa helada mel wal bax kasto leeyahay mel khul oo goon ma leedahay oo nuka aan gadi kan ani cilmi dheeri wa leedahay khul VIP oo loo talgal dadka lamaanayaasha isqaba maxaa say adax ka naqtay qaan ma dhici kan taasi yaa walaada ana ku dhawaa qaan bisu ay hadd fi andaa la yidhaahdo walaada kala muujada waxa lagu naca tacsi maxaa kale imaqla waxa ma waxana ku taana ma naciib ma qaadan ma xukun anta ma taqana tacsi ma ku arkaysid ma gulaal waa laga nasabi wax dhan ma gulaal ilbu ma ay wadeedii aan ku dhahay tacsi inta gubuu ay marada hadd wax ka soo dadaada ah bisu ay ku dhahay waxa ma la khalaf ka hortagaa la keenay aan ku dhahay maxaa khalab ka hortagaya horumara la gaara ma ogido Zaytuun la ku kantay hal taxta xataa mid ugu dhaymi hal taxis iska dhaafay mugulaal xataa ku dhibays mugulaal in buna ay wadeedii tii isii la tii wadaa wadaan wajigaadana kasta wax soo geeyay laxbuda ku kufto oo kale wajigaad wax soo geeyay maxsuud oo xal isbax ka doon baan dhin kale yaa way andina fi ka ayo waxa dadka kul kul tii in aan diwaaniga noo dhaniyo oo xal aan cunay Zaytuun aan cunay ilaas wajigaad soo geeyay ma baa kan ka daban wajigaad oo ogyaan ku dhaya qad hay aan idin ahlo ogtaadi hay aan falax ilaa ogtaadi adiga ogtaa ma taqaanay amu ma sharaf soo geeyay wajiga adiga wajigaaga waxa soo geeyay kulli calmajaro in ma ku taatay kulli calbanjar ah alle tu ogtay wajigaadana waxa soo geeyay ma taqaan hadii ku sheega maxal laaki oo hun guri lagu darsay la filin dhamaan ku murgi tilad tu ogtay toora ku hindiste adna waxa tu ogtay hadii ku sheega ma taqaan bulkeeta oo meel ka soo dhacay usnan budu sanu waxa ku baleha baadi xor in saata koor ishas ka gar dhusi yaa way adiga waa ka jeedi macna in dhan u jeedad muujada xaalo wasiin u soo geli ma ogtaad dhaga balbaalisa waxaan ku weydiiyaa dhaga haag waxas buu yar yaraadi bulle calbajar amal maxaa way kashibiita ma hadda kor lagaaga wixii mise biinsa lagu qabti wax kala maala inda hada naftarkiisa waa ka cabsoo waxas ogyaa ma taqaanaa fiil feer igu soo fakat amal soo geeyaa waqtigii dii calwaaliyad wakaat aad ila tirkaaga madaxaada diin fiiri waxas ogyaa nina calwaan calwaan isugu wajigaadna konkuleet soo geeyaa ma taqaanaa horta hal mid aan ku sheego wajigaad markii lugaada isku fiiriyay ya maxaa soo geeyay roofid oo mar walba uu ka sidirtii oo bidaar ilaa waxa uu ka dhigay ogtaytay ka saacadda dadka dib ma basocoto abiye basocoto shaatiga waxa uu ku dhayay dib ma waxaad ma ku gadi kartaa waa ogaa inay ii gadi karin laakiin hadii ku tabay xambuuda ta kor ku gatay oo milli ma basocoto dulka leed ka soo qaaday oo waa socota dulka dhigatay socoto dulka dhig maxaa u dhigaa dulka hay dulka dhigatay socoto ka noqotortaa
لا بودو بكفت عمل لهم كنا عدين كهران تندي هاتي كتب معسكوكنا متقانا زيت زيتوني أبلسا إن وحانا عبالي لينا هاي مخايد الزيتوني وكمرنين إنا يقبلها هالكن يمادان ومحافرة وحقبنا مين ماي وحاي كلق لقاوة شاكبا وباسنتا هاي سعديو آدا وفرح سنة هورتو ورهان رساس سينيمان تمدوبان ولو الزيتون وكوها منا مر قرى إنا قرب كيدا سو استاغا صاحبة ديد الدوني دا ولاشي ديد الدوني دا وليبا نكم دون الشيطون دان وحانا دو فرح سنة إنا ما انتكا سو قيب قل الشيطون ووح بضانا كعن توي ووح بضانا انكا قرابتي وحاكا قد دران ببريسك انك روسي يا انا انا ملايك عن تستي وحا waxaan rigoor loo dhigma taqaana sambuuska anigaana heer waxaan leeyahay waxaan oxid ku galay in badanana cunisteeda aqooni biisa aadaa u faraxsanahay baahda saytuun waxaan amaaneena aadan oo dabcan ah connection ka ama isku xiraha ee wariyasha iyo waliba maqaayada ee waana bogaadineena hadaan ah baahda gool FM yastaan intaba oo simani samara ay ka socdaan waa saada ka qabo maxaa ku soo gabagabeenayna si wada jiraan waxaan leenahay Saytoon wow at e baad sport ugu eeno mutlaan suuada samara gol fm iyo walaashay saadiyo wastan tv markan waxa raba qaybti cuntada ayaa bilaaban doonto balse waxa la yiri shahaadooyin kala duwan ayaa loogu talagalay shirkado iyo hay'ado iyo asxaab iyo intii dadaalaysa ayaa loogu talagalay waxaan leeyahay maalmaha dunyadu waa maalmo qiimo badan aadiyaad saytuuni in laga saytuunay caawa waano qorantahay caawa magala qayb qaadanaysa xafladaha qiimaha badan ay ugu horeeyaan agaasimaha idaacadda ciyaaraha fm ustaad cabdullaahi cusmaan faarax agaasimaha idaacadda gool fm cabdullaahi daahir siyaad dakos madaxda durdur media group xasan mustafi saaq imaam waxsan toob مدحنا ستان تي في استاذ فؤاد واستاذ سياد وحن كانوا عاوال كانوا هم هدعوا لنا يا اصحاب الصومال نيوز فرحت قاره ان اوتها ان نغلا سو قيب غشان حفله دان قروح ده بدن يعني سميناي مقايدنا مغا وين زيتون ريستورانت زيتون ريستورانتي وحالا أساسي مركان هردا عدين سمايو لبضي فبراير لبضي كنشان دي تمانكي وحارون تو ذا كوا ذا هي كتالا سوق وين بكارة زيتون وحالا فوري لبصة وداود سوفت كوا ذا هيد إنا هلان بدك كنول مجالا مكتشوف cunto dhadhan wanaagsan leh iyo meel nadiif oo ay ku cunteeyaan waxaan suurtagelinay inaan ka shaqaysiino fikirkaasi aad ku quruxda badnaa ee ka yimid macaamiil ilaa hadda ku xiran maqaayadda iyo madaxda aasaastay maqaayadda saytuun oo aan caawa ugu hambalyeynaya sanad guurada qaybta labaad ee maqaayadda saytuun restaurant waad ogtihiin markii ganacsi la galayo inuu dhibaato badan yahay mana ku sii jirto maqaayad sababtoo ah waxaa lagu diyaariyaa cunto bisil taasoo aad ogeyn maanta cidda ku imaaneysa iyo cidda maaragtay wax kaa cunayso qof waliba uu rabo inuu cunto kariyo wuxuu ku kariyaa si nasiiba sidaas darteed macaamiisha quruxda badan ee maqaayaddeena ku xiran waxay mar walba nagala taliyaan sidaan usoo bandhigi laheen cuntooyin kala duwan fikro kala duwan waxaan dhihi karaa inaan maaragtay waana suurtagelin waxaan ka rabaa caawa meeshaan nagu mahad celiyo haddaan nahay maamulka saytuun restaurant waxaa maxad gaar ah u celinaynaa shirkadda isgaarsiinta soomaali optical network oo suurtagelisay in si live dunida looga fiirsado xafladan quruxda badan
مرابينا أهل مامو إذا عاد عيارة إيه مايدان بقالة مقدسة يو قبلة ذلك غيبة كمبيدان هذا لوجري السنة وصل لي فان وجرنا مركب عند الله يا عمبليو مرة وقت جينا نقول يا ريو وحمر لبعض مرسد الحادي مرة أفراد بوه عمبليان يا مامولك ملكيلياشا شغالها معاميشا مغايدة زيتو ريسورنت وحن المام أملينا أجلس ما إذا عاد ريدي بنادي حصل حصل لك وصل صاحب جاره نوه وحن نوبل عبد أنتو غيبي لبعض كواسوا إن أنتو إنك دين عدنا دونه مركب بدنا يدمع تحرجين إن ينقف ولي بمشوا فديو في استعو سيقروح بدنا الباب كان وقبحه بسيش الودي ياري إن أنتو الوعنا يا هول كالبعض كدي أرسن وحن ذكر جينا السن إذا أمسون وقروح بضينا وقعدان السن قريب يالو قيل بدك سود لابو مسكاري وما أرد أضوك لي وحملك مشيني غفيها قعمها إيو وقمتيو مرارها وبدلو نفيو فلتا عيلا حاضرا إسلايو زواي لكن أمريكا إلا ما تكيوز لن يرد ما تكيوز وبهان تمرأي وما أرد أدوك لي وملغ مشيني لخيها قعبها ديو يبطيو قرارها وديو تبيني فلتا عيلا حادلا إسلو I'm going to go to the house.